السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داودي الكسود وهذا ورك دلزة تلفزيون كدولة بنتلان قدم هذا ورك كان دين هاي لنا وها كم ذا كل اللغة اللي مدينة عنشرها دولة هوسية دولة دحيح اللغة قبتي مغارة قروة شر اللغة اللي يهرم رنتا تيدا وحبرشة تشام على هذا دقنا بنتلان اللغة سوى قبل قبل عاصمة بنتلان اي قروة شعبك مغلدة قرده وغو باقي مدحة دولة فدرالك هاي نيكا الشاقية نقابة شغا دورو شو لودا وقلي هاي ولكا اخباراتك ديبدا نداو ديالو حاكم دا دانا الترام او لغوصو اوغي دعود لحرير تاكي عند دويني وقبدا سيقوة كلا ينداو ديال وركا دوني دي ادن كسو قدوين دونا انتو وصعبا ساعة فرين كسابسا دوفان تيقاتي وزارة عافمات بنتلان وحاي هولا عافمات فولنيسا ديگان دي دوفان تا قاتي ايو روبوب كساميين ايو كبالو دا باري ايا كركار سي لوغو هرتوغو عدورة دا كدالان كرا دوفان تا ايا دادات كي روبوبكا سي دا عدورة دا دوما دا عدور كا كالوراها شوان بيوت كا ايا حنو ندا كره ايا كان عادو اي فيديسو بارس تا ايا دوين تحيلي هوري وحي يريسا هاليستا عدور كا ملاريا دا ايا دمشديسا haddaba hadii aad isku aragtid qandha saaciida tag xarunta kuugu dhow 24 saac gudahood si lagaaga baaro cudurka malaariyada dabargoynta duumada waa inaan ka bilownaa nafteena xirashada mar kaneecadu waxay ka hortagtaa faafida cudurka malaariyada iyo cudurada kale ee kaneecadu fidiso hooyada uur kale iyo carruurta 5 sano ka yar waa dadka ugu nugul cudurka waana muhiim in mar kaneecada daweysan ay xirtaan ama ay isticmaalaan adeegyada caafimaad ee wasaaraddu ay fulinayso waxa ay socon doonaan muddo 15 bari ah fariintan waxa ay idin soo gudbinaysaa wasaaradda caafimaadka Puntland isoo noqon wanaagsan magacaygu waa Qadir Maxamed Faarax qodobadii warkood dhameystiran wasiirka wasaaradda hawlaha guud gaadiidka iyo guriyeynta dawladda Puntland mudane Axmed Bashir Muuse ayaa ka qayb galay kulan lagu hadlayay qaabka loo mideynayo ama mideynta canshuuraha dawladda hoose iyo dawladda dhexe ee Puntland oo lagu qabtay caasimadda Puntland ee Garoowe wariyaha shirmarka Cabdiqaadir Jaamac ayaa ka waramay kulankan oo ka qabsomay hoolka wasaaradda hawlaha guud gaadiidka iyo guriyeynta Puntland ayaa waxa isku yimi masuuliyiinta wasaaradda hawlaha guud maaliyadda taliyaha ciidamada booliska Puntland maamulka degmada iyo masuuliyiin kale ujeedka kulanka ayaa ah mideynta cashuuraha dawladda hoose iyo dawladda dhexe tayeynta ciidamada ilaalada nabadgelyada wadooyinka qaadashada aqoonsiga gaar wadista dardargelinta cashuuraha gaadiidka iyo baabuurta bilaatarikada ah wasiirka wasaaradda hawlaha guud gaadiidka iyo guriyeynta Puntland Axmed Bashir Muuse Ciro oo kulanka ka dib la hadlay warbaahinta dawladda ayaa ka warbixiyay ujeedka kulankan waxaan salaamayaa dhamaan bahda saxaafadda ee halkan ku sugan ugu horeeyay TV-ga dawladda Puntland maanta waxaanu galay shir ballaaran oo ka socday wasaaradda hawlaha guud gaadiidka iyo guriyeynta dawladda Puntland shirkaas aanu waxaan kaga hadlaynay hawlo badan oo xusaya gaadiidka ee ugu horeeyso kicinta canshuuraha maadaama sanadkii 2022 uu maanta bilow yahay sidoo kale waxa laga hadlayay caqabadaha ka jira xagga sharciiga ama ciidanka nabadgelyada wadooyinka maadaama ciidan tababaran oo si fiican loo soo tababaray oo gaadiidka iyo taraafika aan loo keenay sida ciidankaas maanta aan u dardargelin lahayd inuu hawshiisa ka qabsado dalka oo dhan runtii shaqada maanta aanu isugu nimi taliska booliska degmada gobolka degmada Garoowe wasaaradda hawlaha guud iyo wasaaradda maaliyadda iyo shirkadaha partnerska la aba dhamaantoodba waxa la soo hal qaaday caqabadaha iyo duruufaha ku xeeran gaadiidka haddii noqon lahayd xagga canshuururinta haddii noqon lahayd xagga maamulka haddii noqon lahayd dayaca ka jira in magaalada naftigeeda oo xagga baakinada iyo duruufaha ku xareysan haddii hal lahayd gaadiidka taariikh la'aanta ah oo tii madaxweynaha dawladda Puntland uu amar ka soo saaray in gaari kasta oo dawladdu leedahay haduu gaadho ay gaari dadweyne yahay in la xareeyo haddii uu yahay gaari shacabna isagana la xareeyo oo garaaxyada iyo systemkii process-ka la mariyo runtii shaqadaas maanta si wanaagsan baa qabsatay waxaan u saarnay team technical ah oo shaqo ka qaban doona wixii shaqo qabsoon waayana dib ka soo sheega si loo dardargeliyo hawlaha muhiimka ah ee aan ugu talagalay sanadkan inaannu qorshaha ugu horeeyo uga dhigno inuu lagu dardargeliyo hor socodka iyo horumarinta gaadiidka shumaqad uga dhigay jaamac warbaahinta dawladda Puntland Garoowe
وزير دولها وسارد ده وحبرش دي تعلم تسرد ولده بنت لأن أيام غلبة جرو ووحة وقصور حداي كل اللوجها اللي قاب كيلو تيلها وحبرش ده كان معذاع دكان ده بنت لأن كويا لا وليه ناشين عبد أحمد أيام ففاين تقطب كان نوعية شركان او كدا اي حرونتا وزارد وحبرشد تعلين تصري دولد بنتلان اي قروا ايا ها ميد اي كوكول مين مسولين تا وزارد وحبرشد اي مامولكا چامعاده ديگانه دا بنتلان شركا او ها ميد سند لا ايا لابد عشوه لصور دا فيكا سعوني مقال دا قروا تاسو اللوغه هدية تيين تا وحبرشد اي چامعاده ديگانه دا بنتلان انتا وسعود الشركة لابد عشو ايا لسكولاسو هذا القاضي وضا الشقين تا چامعدها بنتلان تايين تا وحبرشد ايا حريركا وزارد دا ايا چامعدها تاسو قيبكا كورو قاضي سا تعلين تا بنتلان قار كامي دا مسولين تي كسعودي چامعدها ديگان دا بنتلان او شركة كهالي ايا سولو ويا كولان كا ايا قضو بدا لسكولاسو قاضي الشركة سالة ايمان تسالة با ونوفرمي وكوي توانكا اهيد ايمان طلبي توانكا سوحرمي شالة وحا نوفري لدى وزير وزير عبد الله حسن يو وزير وزير دولي عبد الله حسن روبلي لوضع نوفري سدو كالي وحاكلو كودون سلي الى نكوض هذا الله وحبرشادة يتعلنت قوضا ببضان بان سو قارني وحبرشادة كسابسن وجدد هورو مرينتا وحبرشادة تعلنتا بونتلان كجوغا هاركس عن نغطو waxa ugu muhiimsana walwada maalmood shalay oo 12 bishii January ah sanadkii 2020 ka iyo maanta uu shirku noo soo xirmayo maalinta labaad 12 bishii January xeelaha ugu waaweyna oo walwada maalmood ka doodeynay waxa ay ahaayeen saddex waxyaalo mid ugu horeysa waxay ahayd xoojinta iskaashiga jaamacadaha iyo wasaaradda waxbarashada Puntland iyo talenta sare midda labaadna waxay ahayd sidii lagu tayeen lahaa laguna horumarin lahaa waxbarashada gaar ahaan waxbarashada tacliinta sare midda saddexaadna waxay ahayd oo ugu muhiimsan aan ka doodeynay sidii jaamacaduhu isu kaashan lahaayeen oo ay wax wada qabsan lahaayeen waxaan markood uga mahadcelinayaa wasaaradda xilka weyn ee ay ka muuqato political commitment-iga ay ka muujiyeen muhiimadda ay leedahay in tacliinta sare loo soo jeesto maadaama jaamacadaha ay siyaadayaan maxaan ku raahdaa wasaaraduna shaqo badan markay ka soo qabatay iskuulada hadda ay u soo jeesatay sida muuqata in tacliinta sare wax badan laga qabto wasiir dowladaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowlada Puntland Abdullahi Hassan Roble oo soo xiray shirka ayaa sheegay in muhiim ay tahay ka shaqeynta waxbarashada Puntland waxaana sheegay in waxbarashada Puntland ay doonayaan inay noqoto mid lagu tusaale qaato tayadeeda in adduunyada laga dhaadhacsiyo waa kuwa jaamacadahani maxay soo qabteen xaggee bay dadka gaarsiiyeen hawshii ay adduunyadu aragtay in mar labaad loo sii sharxo oo loo sii sheego meel ka weyn inay sii higsanayaan in adduunyada aqoontara lagu xiro in dalalka kale adduunyada la gaarsiiyo in Soomaaliya gudaheeda lagu muujiyo waxa ay yihiin iyo in adduunyadu wada aqoonsato oo ay halkani noqoto xarun weyn oo soo jiidata ummadaha kale ama jaamacadaha kale soo jiidata oo halkan la isugu yimaado lagu kulmo lagu falanqeeyo iyaguna ay aadaan dibadaha kale oo ay la qaybsadaan fikradaha wanaagsan halka yaala dibadaha ayna kordhisaan khibradooda iyo aqoontoodaba intaba waxaan dareenaynaa in meesha wanaagsan ee maanta aan joogno aan jaamacadeena kor uga qaadno in meesha wanaagsan ee aan joogno tilmaamihii ka sii qurux badnaa ka sii horreeyey ee halkan lagu soo bandhigay inaanu meel marino wasaaradahan aanu ballan qaadayna in aanu eeb haddii uu ka dhigo qaybta aanu ku leenahay tacliinta sare inaanu gaadhsiino fulinno gaadhsiino meeshii looga baahnaa waan garanaynaa cilladaha yaalla waan garanaynaa caqabadaha na horjooga
لكن waxaan hubaa jaamacadahaygu meeshan meel ka adag inay ka soo gudbeen duruufo aan lagu shaqeyn karin oo aad u adag inay soo mareen kana mid dhaliyeen maanta duruufta tii maaha jaamacadihi way dhisan yihiin kaadir aad u fara badan oo aqoon leh u soo baxay oo ay soo saareen kaadir aad u aqoon badan baa dhigta oo wax ka baranaya duruufo kuwii hore way ka wanaagsan yihiin aadna way uga sarreeyaan rajo wanaagsan u rajaynaynaa Puntland Soomaaliya iyo aqoon-yahanada adduunyada oo dhan aad iyo aad baad u mahadsan tihiin Shiina Cabdi Axmed Urbaahinta dowladda Puntland garow gudoomiyaha gobolka Cayn Guleed Maxamed Nuux ayaa ka tacsiyay geeridi Allah uu naxariistay Aaqil Xasan Sheekh Salebaan oo ku geeriyooday magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn Deeq Cabdi ayaa warkan ka soo diray magaalada Buuhoodle Allah uu naxariistay Aaqil Xasan Sheekh Salebaan oo habeenkii xalay ku geeriyooday magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn gudoomiyaha gobolka Cayn Guleed Maxamed Nuux ayaa si weyn uga tacsiyay geerida ku timid Aaqil Xasan Sheekh Salebaan wuxuuna tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay Aaqil Xasan Sheekh Salebaan iyo dhammaan shacabweynaha ku nool gobolka Cayn بسم الله الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون إلهي سبحانه وتعالى وحي بحيي وحي قاطب السيغر ياسكاله حال حالك الربائن عن تحسي كديرو لمشادي حالي تلكي لوجي استيعار الشيخ حسن صليبان محمد شيخ حسن شيخ صليبان محمد وقعنك حق دارني أي كدشي مغارة بوحوط لأ waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala dhammaan samir iyo iimaan naga siiyo gaar ahaan qoysaskii uu ka geeriyooday caruurtiisa iyo xaasaskiisii iyo waalidkii iyo ehelkiisii gaarka ahaa iyo guud ahaan bulshooyinka gobolka Cayn iyo kuwa degmada Buuhoodle cid uga tacsi badan oo nafteeda aan uga tacsiyadeynana waxaan umaleynayaa inaysan jirin caaqilku miisaanka deegaanka ku lahaa iyo shaqsinimadiisa iyo dilka loo geystay oo waxa weeye dil aad iyo aad u fool xun ahaa xaajo aad iyo aad u culus baa dhacday kulli markasta waxa dhacayaan ilaahay bayna qadartiisa ku ahaatay masiiba markay dhacdana waxaan leenahay ilaahay baa nala isaga ayaan xaggiisa u noqonaynaa waxaan doonayaa inaan tacsidaasi guud si gaar ah ula wadaago dadka reer Buuhoodle caaqilku ka geeriyooday hawshaasi gacanta lagu hayaa dambiilihii ama gacan ku dhiglihiina waxa weeye gacanta lagu hayaa xaajadiina waxa weeye odayaasha iyo maamulka gacanta ku haya insha Allah tacaala waxaan rajaynayaa in Ilaahay noo fududeeyo intaasna uu nagaga eekeeyo Xasan Sheekh Salebaan nin dhalinyaro ah oo aad iyo aad isugu dhownahay oo saaxiibannahay buu ahaa shaqooyinkii ugu dambeysay aan wada qabanayna waxaa ka mid ahaa annagoo mar walba wada shaqayn jirnay gurmadkii aan u sameynay gubashadii walaalaha Jarmal oo kaalin mug iyo miisaan leh uu ka qaatay waana halkaa waxaa weeye maalmihii ugu dambeysay ku soo gabagabeynay mar walbana shaqooyinka deegaanka iyo horumarka iyo waxbarashada iyo waxa weeye arrimaha deegaankan si dhow uga wada shaqaynaynay aan saaxiibannahay aad isugu fiicannahay buu ahaa ilaahay baa naga jeclaaday waxaan rajaynaynaa ilaahay meel uu nagaga raysto in ilaahay uu geeyo jannadiisa ku arsaaqo dambigiisiina u dhaafo wanaag baan markhaati uga nahay waxa kale la yiraahdo muxsinnimo iyo wanaag fara badan baanu ilaahay hortii u rajaynaynaa annaguna aan uga markhaati kacaynaa intii adduunka aan joognay aad iyo aad bay geeridaasi runtii u taabatay guud ahaan gobolka Cayn gaar ahaan shaqsiyan anigoo ah Guuleed Maxamed Nuux si gaar ah baan u dareemayaa dhibaatada ay leedahay xanuunkaasi insha Allah tacaala ilaahay naxariistiisa uga rajaynaynaa hawshaasna gacanta lagu hayaa ilaahay dadka gacanta ku hayaana ku filaado ha ka yeelo una fududeeya waxaan ugu baaqayaa dadka gobolka Cayn deganaan iyo xasilooni in nabadda in laga wada shaqeeyo si isku mida nabadda looga shaqeeyo Deeq Cabdi Tileexi wararka Puntland TV Buuhoodle Isuduwaha wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Puntland ee gobolka Gardafu ayaa ka warbixiyay hawlaha ay wasaaraddu ka samaysay deegaanadaasi gobolka Gardafu kadib saameyntii duufaantii gaata ay ku yeelatay xeebaha gobolka Bari
ريانا يوسف صالح محمود ايا كسو دري وركان علولا isduuha wasaaradda kalumaysiga gobolka Gardafo Maxamuud Maxamed Ciise ayaa ka warbixiyay habsami oo socodka shaqo kadib markii laga soo gudbay xaaladihii dabeylaha iyo sidoo kale duufaanti gaati ee dhawaan ku dhufatay xeebaha Puntland gaar ahaan gobolka Gardafo isduuha ku hadlay afka wasaaradda iyo sidoo kale shaqaalaha ayaa sheegay in habsami oo socod fiican uu ka jiro waqtiga kan shaqada ka jirta wasaaradda kalumaysiga gobolka halka oo sidoo kale u dhankaysa wasna ka hadlay maamulaha wasaaradda kalumaysiga ee xafiiska tooxin Muuse Guul Shirwac waxaan hadalladoodii kamid ahaa hawsha shaqadeedii oo xaqabadkeedii iyadoo maalmahan ay dhacayeen darbado iyo dabeylo ay dhacayeen aan hawsha ka soo qabannay meesha la yahaa ka soo fariisnay calule ka soo fariisnay ay noo hadhay meesha la yiraahdo Bareeda degmada Bareeda ay noo hadhay si aan u dardargelino dakhligii ma garanaysa dawladda inaan soo celino oo wax weeyaan doonyihi iyo wixii aan wacad ku maray inaan wax weeyaan aan ka qaadi doono hawlaha ay noqosayaan si aan isaga wareysano si aan wada hadalo si aan meel walba hawsha aan uga qaban lahayn aan u dardargelino baan isugu nimi waan is wareysanay waan isku fahanay shirku waa noo socdaa adigu wax weeyaan laba maalmo kale tuu noo soconaya wixii ka soo baxay oo kale tan waxaan kala wadaagnaa wasaaradaha kale to shaqadina waa socotaa ilaa iyo intii aanu dadag waxaan u baahanahay wixii naga dhiban oo dawladda dhex naga dhiban kulli inay nagu soo kordhiso sida ciidamada saayida aanu helo si aanu dakhliga sida tan u yahay si ka badan aanu uga helo shaqadeedana waa diyaar waana soconaa anaga oo waxa weeyaan aan ciidana la socon ayaanu dhib kala kulanaa badda kala kulanaa wax walba aanu kala kulanaa kuwa noo diida kuwa waxaan waxaas oo dhan waxaan kaga guuri karaa dawlad mideysan oo ay dawladdu ciidan iyo waxa habaysan noo soo dido anaguna shaqaaluna waa diyaar meer walba heegan weeyaan habeen iyo maalin waa soo jeedaan aniguna kulay inta waa kormeeraya ama meel walba waxa weeyaan warbixintooda subax walba waanu qaadanaynaa waxa weeyaan wixii magaalo kasta oo fidiyo jooga ama maamulo jooga kasoo kordha shaqadina waa socotaa wasaaradda kalumaysiga waxa weeyaan waa u mahadcelinayaa hawlaha aanu wadno oo ay ka wadaaneen Bareedo iyo Tooxin iyo meesha la yiraahdo Faqoolo iyo Caluule iyo Xaabo hawshuna waa sidaas insha Allah waa wasaaradana waxa weeyaan kulli wada shaqeyn baan leenahay dakhliguna noo midaysan yahay waxa weeyaan inta inaan wasaaradda la socodsiisan wasaaradda la socodsiinaan rabnaa iyo madaxda naga sareysaan magaalada Tooxin ugu soo maray anigoo ah maamulihii wasaaradda kalumaysiga ee magaalada Tooxin Muuse Guul Maxamed Shirwac halkaas oo aan kulan kula wada yeelanay xisaabiyaha maaliyadda ee gobolka Gardafo Maxamed Jeeg iyo barasaabka gobolka Gardafo Muuse Saalax Guuleed iyagaas oo soo agaasimay hawshan inay isu yimaadaan in wasaaradaha dhamaan wasaaradda maaliyadda wasaaradda kalumaysiga iyo wasaaradda dekedaha iyo dawladaha hoose halkaas oo hadda shirkeeyagii wali uu ka sii socdo waana ka hordegayeen wixii ka soo baxay insha Allah halkaas ay hadda noo marisay intuu inii sheegay isuduwaha gobolka Gardafo ee kalumaysiga waxaan jecelahay inaan arin miro dhala ka soo saaro oo xoojino wax soo saarkii maadaama amni darro markii hore dhacday ee wasaaradaha ay u joogin ciidan ay iyagu leeyihiin degmada Bareedana xoogaa aanan wada shaqeynayn laakiin hadda aanu jecelahay insha Allah dakhligeena in la mideeyo wada shaqeyno marka intaasan ku soo koobayaa si kastaba ha isku soo wada duubay sidoo wasaaradda kalumaysiga iyo tiimkiisa shaqaalaha ee wasaaradda ayaa barihii ugu dambeeyay olola bixinta cashuuraha ee dhanka wasaaradda kalumaysiga ku jiray Yuusuf Saalax Maxamuud Yuusuf Yare raadiyo iyo telefishinka dawladda Puntland magaalada Bareedo ee gobolka Gardafo shacabka magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkar ayaa waxa ay ka hadleen aragtidooda ku aadan doorashada dawladda federaalka Soomaaliya waxaana madaxda dawladda federaalka Soomaaliya la wadaageen in doorasho ay ka dhacdo dalka taasoo ah mid la wada ogol yahay wariyahan Saciid Muumin Axmed ayaa Qardho warbixin ku saabsan inaga soo diray
shacabka magaalada qardho ee xarunta gobolka karkar ayaa aragtidooda ka dhiibtay hanaanka doorasho ee dalku galayo kaas oo lagu dooranayo baarlamaanka dawladda federaalka aqalka sare iyo madaxweynaha 4 sano ee soo socota qaar ka mid ah shacabka warbaahinta la hadlay ayaa madaxda dawladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqay in sida saxda ah loo dhaqan galiyo heshiiska ay wada gaareen madaxda dawlad goboleedyada iyo dawladda dhexe si loo gudagalo fulinta heshiiska doorasho ee madaxda dalku gaareen shacabka ka hadlayna waxay yiraahdeen aniga waxaan qabaa waxaan Soomaali u dhameyn hort inaysan soconaynin wixii loo dhan yahay baa soconaya Soomaali shakhsi laga maarmo mise ra'yigiisa laga maarmo mise fikirkiisa laga maarmo oo siyaasi ah inuu jiro ma qabo aniga waxaan soo dhaweynayaa wada hadalka waqtiga horta haba dheeraade waqtiga meel maana ayd soo digtay ma aha waan dheeran kara waan iskuri kara waxaan aaminsanahay wax maanaha gobol hibal ka tago gobol hibal aan wax u dhisno wax soconaya inaysan ahayn laakiin anala ka daayaan leenahay hadday dowlad dhaxtahay hadday maamul goboleed tahay doorashada Soomaaliya ka dhacaysa mid loo dhan yahay maaha maamulkii Puntland oran jiray waa ka maqan yahay maamulkii Jubaland oran jiray waa ka maqan yahay waxaan leeyahay wax hadana oo ku jira ma jiro wax hadana oo ku jira ma jiro in doorasho loo kala maqan yahay ay Soomaaliya ka dhacdo cadkeerow ama ku cunay ama ku ciiday bu farmaajo leeyahay wax soconayana maaha farmaajo hadda soo noqonayso sifo sharci ah ku soo noqo hadda tagayso sifo sharci ah ku noqo ku tag doorashadii madax ay saaran tahay dhulka la soo dhigo dhulka marka la soo dhigo oo la dhowr maxaa in oo dana bay soconaysa laakiin ana amir hadaan cad kale ku cunay ku ciileeyay ma shaqeynayso wax walba oo socdana waa u jeednaa farmaajo ma ogolo inuu doorasho galo anagu madaxdayada Puntland waa ku qanacsanahay hadafyada ay qaateen waxaan leeyahay tala ahaan ku leeyahay farmaajo da shacabkii ku Soomaaliya maalintii lagu doortay soo dabaal baxeen oo garanaysaa arbadbaadi maanta iyaga armaanta iyaga badbaadi Soomaaliya maanta badbaado u baahan yahay taas aan leeyahay waxaanu leenahay wixii madmado waa la iska qanciyo waqtigan hal la beexaamiyo waqtiga hal la ilaaliyo isqancintu waa inay ka horeysaa waqtiga magaranaysaa doorashada loogu talagalay marxaladaas oo hadii marxalada laga gudbo la rajaynayo in magaranaysaa dhabadii cagta la saaro oo Soomaaliya ay soo hagaagto sidii hore ay dhaanto oo waxyaalaha hore u jiray laga gudbo oo ma jiro baan leeyahay deegaan iyo dad iyo cid laga maarmaama ay jirto marka hal isqanciyo oo ha laga raaco danta waddanka ha loo danayo iyo dadka qof jeclaysi iyo qof wuxuu rabo waxa dan u ah masiirka ummadda iyo dalka 30 sano kadib in maaragtay hore loo socdo oo laga shaqeeyo dowladda federaalku inay tiri waa waqtigeeda aan ku qabanayna doorashada una joojimayna runaantii aanu uma arko ra'yi sax ah laakiin ra'yiga saxda ah wuxuu yahay waxaan u arkaa danta dalka iyo dadka inay ku jirto in la isku dubnaado ayaan u arkaa sidoo dee horeba ilaahay uu yiri subxaanahu wa tacaala wactasimu bixablillaahi jamiican xariga ilaahay qabsada walaa tafaraquu hana kala teginina sida alle yiri ayaan qabaa cid ilaahay ka xikmad badanna u maleymayo inay jirto xaqiiqatan maba jirtaba sidaa darteed siyaas walbaba waxaan kula dhaqmaa inay waxuu eegi qowlka ilaahay ee fuliyaan anigu waxaan u arkaa dalka Soomaaliya haddii Soomaaliland baa maqan kuwa kale inay sii maqnaadaanna waxay leedahay dhibteeda anigu waxaan u arkaa waxaan loo wada dhammaynay inay kharaab yihiin dowladdu horta dowlad marka la dhisaayo waxay ku shaqayn lahayd ama dastuur qabyo tiran oo xeer xeerkii shaqada baa horta la hormarin jiray Soomaaliya iyadoo aan waxba u dhisnayn baa dowlad la isaga dhisay warniyo waxa weeye idinka odayaashii waddanka idinka madaxdii waddanka ah waxa weeye maanta jaanis ba haysataan jaaniskii SYL ay haysatay mid ka fiican ba haysataan maanta waddanka idinka mas'uuliyiin u ah idinka madax u ah waxa idinka dhexdiina in la dhameeyo oo khilaafka dhexdiina aad dhameysaan oo wadahadal ku dhameysaan iyo walaaltinimo iyo isxalulfiyowaan baa anagu jecelahay oo doorasho nabad oo xor iyo xalaal inay dhacdo baa anagu jecelahay wararka akhbaaraadka dibadda ee daawad yar warka dunida idin ku haynina waxaa ka mid ah madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa la sheegay in la doonayo in laga saaro aqalka cad inta uusan xilka wareejin aqalka wakiilada Mareykanka ayaa ku dhawaaqay qorsheyn xilka looga qaadayo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump kahor inta uusan xilka wareejin oo uusan aqalka cad ka tagin Nancy Pelosi oo ah hafayeenka aqalka wakiilada ayaa la wadaagtay xildhibaanada
قرشها حلك اللغة قاضي يا دونالد ترامب وليس يا شكتين عدك اللغة قاضي يا ملمع الصوص عدك أص أو قرار كأو باقي يمدحون كحيان كأمل بنسي إن حلك مبعت نمضه وكقاضي ترامب ميك بنسي أيا لغة سنة ينو حق بدل كسم أيو قضب كشان يتر قضب كشان يلباتنا دي دستور كدل كاسيكا أصو وقلان أيه إنو النقضو سيها يا حلك مدحوينها إسلامر كان أقل كعد وكسار دونالد ترامب sidoo kale waxaa lagu soo oogi doonaa Mr. Trump eedeymo la xiriira kicin iyo doorkii uu ku lahaa dadkii araysnaa ee gudaha u galay dhismaha aqalka Kongreeska. Donald Trump ayaa tan iyo jimcihii la hadlay warbaahinta iyo markii laga mamnuucay baraha bulshada oo ay ka mid yihiin Twitter-ka uu isticmaalo kadib uu wareegsaday dhinaca iyo warbaahinta la iska arko. هذا داود يالو حين سوق قرن قبيه تنبيه وركا انت سوق قبيه يعني تحسسيه وقار كم ذا قد بدي وركا وقدر كورونا كل اللغة اللي مدى انت عنشرها دولة هوسية دولة دحية اللغة قبطي مغربة قروة شعب كان مغلبة قرداء وقوبة قيمة لحظة دولة فدرالك هين يكشى قيان قبشة دور الشوء لو دا اقلي هاي وركا اخبارتك دي بدنا داود يالو حاكم دا دانا الترام او لغو سوقي داود لحرير تاكي عند دوينيه ودهان وانا غين تاورك دوني دات كلا سعوتين بنتلان تي في انا وقتم حوز فارحة ايا ايدين سوى تشدين يسيرين عفرس منه واسوسان عبدالله وركا ورمي ذاين دان كل من الدمان تي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.